maanta somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaalka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad jaalka iyaga oo dhan oo dhinac kastanaga xaga waxaan u fidinaa gacan nabadeed haddii xitaa aanu isqabanay inaanu habwada hadana oo nabadgelya wax ku xalino dad ka soo daalay ugaaraganu nahay dagaal iyo qax uma baahnin caruurta iyada iyo inta inaga dambeysa inay taa gashana diyaar mani gudaheena iyo dibada soo nabad baanu cidub u haynaa oo dalalka dariska ah caalamkana nabad baanu u haynaa wax kastoo horumarka iyo bini aadmiga dhigaya waa ka soo jeedaa wax kastoo bini aadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay mid baanu sii sheegaynaa annaga soomaaliyeed baanu nahay cid walba dantaydaanu kula shaqaynaynaa iyo danta horumarsada dalka iyaga qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxda qabsanna diyaar baanu nahay annaga oo laba dowladood oo siman ah oo saa garabkayga isaga eegayna ayaa lana dal iyo dad baanu nahay maxaanu kula qabannaa cidna ka yeeri mayno wax annaga qarannimada iyada wax u dhimaya ciidina nagu matasho badda cas dowladaha badda cas idii waxaan u samaynaya ciidan difaaca ee magacyaasha badan isteeda dowladooda waxaanu codheer u sheegaynaa badda iyo berhiga iyaga annagaa difaacana cid aanagala tashanna imanna mayso kana yeeri mayno mana nihin qura ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taangiibu wataa midna ma aaminsanin midna ma aaminsanin horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo takiya ma nihin qura taa ka baqanaysa nin walaa xoog weyn ba waxaan u sheegaynaa nabad iyo waatan u qaaraba aad iyo aad baa mahadsantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi.